Saladinta, Odayasha, Okasha, Yasiasin take a socheda, Mitkamida Pela had dega and Kakua, Degmada Hego, Erdogan Taniu, Magaabe, Madawena Ahmed Mohammed Mahmusi Ayo, Ayaham Belie, Magaabida, Degmada Usup E Hego, Tasu Okusokoraday, Gobal Kani Audal, Saladintani, Okashani, Yodayashani, Ayawahai Madawena Silayo, Guham Belien. Magaabida deegaankaasi ugu horeyntii ba waxa ka hadlay amurtani Sultan Hassan Hadi Badi isagoo ona tilmaamay waxaan hambalyeeyayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Mohamed Mahmoud Silayo oo bixiyay degmada Xeew bixiyay hambalyo baa leeyahay ku gureeleyshi baa leeyahay aad iyo aad baad ugu maasantahay waa loo baahnaa waa loo baahnaa dad iyo duuyo dugaag iyo dalku way u baahanayeen degmadaas waxa leenahay intii ku dadaashay hambalyo aad baad ugu mahadsantihiin waxa leenahay barina hadii la yiraahdo waxa la wixiyay hawl iyo hanti iyo hadal baleedahayna diyaar baan u nahay sidoo kale iyaguna wax halkaas ka hadlay qaar kamid ah uqaasha deegaanka ku ah degmada Xeego ee gobolkani Awdal iyagoona dhankooga soo dhaweeyay magacaabista degmadani cusub waxaan joognay boorama ee xaafad shacabka ayuu fadhinaa waa reerka dadkiisa la garanayo waxaan hambalyeeyaynaa dawladda Soomaaliland ee degmada Xeego noo magacowday waxaan hambalyeeyaynaa cidii ka dadaashay waxaan hambalyeeyaynaa cid ka hawl gasha waxaan diyaar u nahay inaan qaybteeda ka qaadano ka dadaalo asuumada ku qabano qaybteeda dhismo iyo magacowba aan ka qaadano intaasan hambalyeeyaynaa madaxweynaha yaan hambalyeeyayna gaar ahaan waxaan ku hambalyeeyayna degmada hay magacaawday madaxweynuhu magacaabay ee Xeego ayaan ku hambalyeeyayna isaga iyaga iyo cidii kale ee ka hawlgashay dadaalka samaysayba hambalyo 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 baan leenahay gabagabadii isla waxa halkaas ka hadlay siyaasi Cabdirsaaq Cali Cismaan isaga oona ka waramay salaankaaga soo gudbinaya Beesha Axmed Yunis oo gaaminayo Sultaanka Beesha Axmed Yunis oo isku jira caaqiladii odayaashii dhalinyaradii dhammaan halka waxaan kaaga soo gudbinaynaa salaan taasoo ah salaantaasi aan kugu hambalyeynayno degmada aad bixisay Xeego oo ay ku taallo deegaankeyga dadka degana nahay isku soo wada duuboo degmadani Xeego ee ku soo kordhay gobolka Awdal ayaa noqonaysa mid iyadu muhiimadeeda leh waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.